siyaasi qasin muuse daahir gudoomiyaha guddida ololaha degmada boorama ee xisbiga mucaaridka isbeddel doonka wadani oo maanta kula hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta gudaha magaalada boorama ayaa baaq ku aadan maalinta codbixinta u diray taageerayaasha xisbiga mucaaridka wadani inay si nabadgelyo ah ku dhiibtaan codkooga sidoo kalena ku ammaanay xabsan muuse codkii taageerayaasha xisbigu uga qayb qaateen soo bandhigidii ay soo bandhigayeen cududooda taageere ee ay u hayaan xisbiga siyaasi qasin muuse daahir oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi waxaan mahadnaq u jeedinayaa taageerayaashii isbeddel doonka ahaa ee xisbiga wadani ee cududooda iyo laxaadkooda ku muujin jiray sida ay u taageersan yihiin ama ay u rabaan isbeddel dhab ah oo ka dhaca dalka. Waxaan ku hambalyaynayaa iyagoon maalinna cid dibin, iyagoo si nabada ku muujinayay dareenkooda isbeddel. Waxaan kaloo nagu mahadnaqayaa sida quruxda badan leh ee maalinka isu soo baxay leeyihiin ay ula shaqayn jireen ciidanka booliska. Waxaanan kula dardaarmay in ay taraan wax ciidanka, haddii ayna wax tari karinna ay dhibta ka ilaaliyaan. Taageerayaashu tan ay ku guulaysteen waana ilaahay maadii wax ilaahay loogu mahadiyo. Waxaa kaloon mahadnaq u jeedinayaa tiimkay aan wada shaqaynay heer gobol iyo heer degmaba iyo mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga wadani oo u horeeyo madaxweynaha murashaxa madaxweyne cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka maxamed cali aw cabdi. Waxaanan ilaahay uga mahadnaqaynaa iyadoo si nabadgelyo ah ilaahay inoogu dhameeyey 12-kii cisho ee ololuhu socday. Waxaan kaloo baaq u jeedinayaa dhammaan ummadda codeynaysa meel kasta ay joogaan, qof waliba kaarkiisa codeynta halka dambe ha eego goobta uu ku codeynayo waxay ku qoran tahay gadaasha kaarka. Haddii aad shalay ka qaadatay hanuuninta oo kale waxaa dhici karta inaad rugta ganacsiga oo kale aad ka codaysaa dhici karta. Marka waxaan leeyahay intaynan kuyu gelin eedan ku lugu-in sanduuq aan ahayn sanduuqa aad ka codaynaysay, waa inaad marka hore eegtaa kaarkaaga xagga dambe, taasay ku qoran tahay rugta aad ka codaynaysaa. Haddaan xisbiga isbeddel doonka waxaynu rabnaa waa doorasho xor iyo xalaala. Gunti iyo gebagabadii siyaasi qasin muuse daahir oo hadalkiisa soo gebagabeeyey ayaa sidoo kale baaq adag u diray qaar ka mid a siyaasiyiinta xukuumadda Soomaalilan, waxaana uu yidhi waxaanse leeahay siyaasiyiinta qaar xantaxantaysiga siyaasadeed yaynaan ciyaalka uga dhigin cudfi iyo ducfi lagu abuuro oo naxliga iyo cirib cawaaqib xumo keenta, yaynaan ka dhigin baan leeahay wasiiraduna maanta waxaan leeyahay adigu wasiir baa tahay. Waxyaabaha ummadda kala geynaya caruurteenna cawaaqi xumo iyo ku beeraya cuqdad waa in layska daayaa. Waxaan leeyahay dalka iyo dadka waynu wada leenahay, wadajirku waa halkiisii. Waa Cabsalaan Saaha, Bulsha TV, magaalada Boorama.